shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee hawlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda. Dawladda federaalka Soomaaliya oo diiday dalabka Kenya ay mar kale ku doonayso in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda. Jaamacadda Carabta oo ku baaqday in si degdeg ah dib loo bilaabo wadahadalladii Soomaaliya si la isugu raaco qabashada doorashooyinka guud. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah 19 xubnood oo ka tirsan Boko Haram oo lagu dilay dalka Nigeria. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararka ee telefishinka qaranka ee aan caawa idiin hayno. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyaha telefishinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Zakariya Khaliifaara. Haatanna warkii oo fidsan. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shirkaasi lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilka warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo eegaysa. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalka. Shirka ayaa ugu horreyn warbixin looga dhegaystay wasiirada amniga Gaashaandhigga, kuwaas oo soo bandhigay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Golaha wasiirada shirkooda ayaa lagu ansixiyay siyaasadda howlgabka iyo liilitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, halka lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha horumarinta korontada dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada ayaa xuseen golaha wasiirada ay ansixiyeen xubin ka banaanaatay guddiga xuduudaha iyo federaalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada maanta uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, xerana waa lagu ansixiyey. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirka amniga iyo wasiirka Gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyay xaaladihii amniga dalka u dambeeyey howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay kusoo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardargeliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale waxaa iyana maaragtay la iska wareystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aada loo dhageystay siyaasadda tamarta qaranka oo maaragtay ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha oo runtii ka sheekaysay siyaasaddaasi sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida. Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aada u faahfaahsanayd oo aada u qurux badnayd oo xitaa muddo dheer ka sheekeynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karta iyo waxyaabaha alternative-ka ama maaragtay beddelka u noqon kara arrimahaas. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey arrimo kala duwan oo waxaa ka mid ahaa waxaa la marsiiyey xubin cusub oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qadintay kadib markii booskaas uu banaanaaday. Waxaa sidoo kale maaragtay ina la ansixiyey siyaasadda howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay iyana soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday dalabka Kenya, kaasi oo ay ku doonayso in mar kale dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda. Dacwaddaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay goor hore u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ.
وزيرك وزاردة ورفافينتا لغن كا يدل حيسك حكومة دا فدرالك صوماليا عثمان أبو كردوبي ايا مغالا دا مقدشو وعاوكو قبطي شير جرائد او ارنتاسي كوفاه فاهين ايو سيدا اوكو ورميو محمد موسى ترسن او كاترسن هولدان دور باهين تقارن كا او شيركاس جرائد كاقيم كلاي دولادا صوماليا ايا اي سي جي وشاكتاي انان مركلة dib loo dhigi karin dacwada iyaga iyo Kenya ka dhaxaysa taasi oo badal la xiriirta wasiirka waafinta Soomaaliya Usmaan Abuukar Dubbe oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa xaqiijiyay in dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in dacwadaasi ka qayb gasho balse aysan aqbalin in mar kale dib loo dhigo dawladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay in mar afraad dib loo dhigo dhageysiga dacwada badda ee kala dhaxaysa Kenya kadib markii ay Kenya codsatay in goor kale la mudeeyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Usmaan Abuukar Dubbe oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya aysan aqbalin in mar kale gadaal loo dhigo dacwada badda ee horta maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ dawladda federaalka Soomaaliya saaka khamiisa 12ka February 2022 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ xarunteedu tahay Hague dalka Netherlands ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwada oo la mudeeyay dhowr usbuuc kadib 15ka Maarso 2022 isla markaana inay dawladda Soomaaliya marna aqbalaynin dib u dhigis dambe oo afraad iyo shanaad wasiir Dubbe ayaa sheegay in Kenya ay mar walba soo gudbiso cudurdaar iyo marmarsiinyo ay sharciga kaga dhumanayso taasi oo muujinaysa in ay xaq darro ku doonayso bad aysan lahayn waxa kale oo wasiirku uu sheegay in dawladda Soomaaliya aysan yeelin in 15ka Maarso wixii ka dambeeya in dib loo dhigo dhageysiga dacwada si Kenya ay dib ugu dhigto dacwada dhamaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda they fired all lawyers kadibna waxay maxkamaddii ka imaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u doodaan haysan waana sidaro dal dhan oo la sugayay oo yiri dhammaan qareenada ii doodi lahaa shaqadii baan ka yiriyay sabab markii la weydiiyeyna waxay raahdeen waa na khiyaamayeenoo waxay u shaqeynayeen meel kale wasiir Usmaan Abuukar Dubbe ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay dawlad awood leh oo aysan Kenya baddeeda qaadan karin qoraalka Daily Nation lagu baahiyay ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka soo baxay ee sheegaya in dawlad aan sharci ahayn ay ka jirto Soomaaliya ayuu xusay sida ay Kenya uga niyad jabsan tahay go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda cadaaladda adduunka Soomaaliya dawlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaadan waxay kala muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahay ayda shacabka Soomaaliyeed sheegaysa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh iyagu waxay leeyihiin dawlad ma tiidin dawlad ma jirto waxa tihiin dal anarki oo fawdo ah waa beentood sharciyad baynu haysanaa sharciyadii baarlamaanku ansixiyay baynu haysanaa kursi banaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisa yimaado oo la soo doorto kursi raisul wasaare oo banaanaadeen ma jiro ilaa la soo magacaabo kursi madaxweyne oo banaanaadeen ma jiraan ilaa inta teendo la tago doorasho la qabto dabadeedna la doorto madaxweyne haddana iyagoo dad ujeedooyin gaar ah ka faa'iideysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalku dawlad ma leh dawladda Kenya ayaa 7 sano ee ugu dambeeyay sabab u noqotay in dib loo dhigo dacwada badda ee u dhaxeysa labada dal 2014kii ayay ahayd markii dawladda Soomaaliya ay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ u gudbisay dacwada badda oo ay Kenya sheeganeyso Maxamed Muuse Tarsan warbaahinta qaranka Muqdisho Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay ku baaqday in si degdega dib loogu bilaabo wada hadallada madaxda Soomaalida u socda si la isugu raaco qabashada doorashooyinka guud. Warmurtiyeed rasmiya oo ka soo baxay xoghaynta guud ee ururka Jaamacadda Carabta
ayaa sheegaya in jaamacaddu ay si weyn ula socoto dadaalada ay wadaan hoggaamiyeyaasha siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya si heshiis looga gaaro dhibaatooyinka ka taagan oo diyaargarowga doorashooyinka guud ee dalka, iyadoo laga ambaqaadayo doorashooyinka guud ee dalka iyo weliba heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kuwii ugu dambeeyey ee dhacay intii u dhaxaysay 1-dii ilaa 6-dii bisha tan Febraayo ee aan ku jirno. Warmurtiyeedkan ayaa sidoo kale ku baaqay in la helo kulan ay isugu imaanayaan dhinacyada ishaya si ay uga qayb qaataan wadahadallada, islamarkaana loo helo wadahadallo dheeriya oo ku saabsan arrintan. Waxayna ku baaqday muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadalkan si degdega si loo gaaro heshiis ogolaanaya in la qabto doorashooyinka qaranka, lagana fogaado isbarbaryaac iyo wax kasta oo halis ku ah geeddi-socodka doorashada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta waxa ay soo dhaweysay baaqii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee ahaa in la qabto wadahadal iyo weliba wadatashi laysugu imaanayo 15-ka bisha Febraayo si loo gaaro xal degdeg ah oo la isku afgarto, kaasi oo dan u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana kor loo qaado amniga iyo xasiloonida dalka. Jaamacadda Carabtu waxa ay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay inay taageerto dhammaan dadaalada ka socda guud ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka geeddi-socodka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi, kaasi oo looga hadlay dardargelinta arrimaha amniga maamul goboleedka Galmudug. Shirka ayaa looga hadlay falal amni darro oo 7-yadii la soo dhaafay ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen weerarkii lagu beegsaday Allaahu naxariistee taliyihii ciidanka nabad sugidda Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Faragle oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey in golaha wasiirada maamulku ay si adag uga doodeen sida ugu habboon ee loo dardargelin karo loona adkeyn karo ammaanka, isla markaana loogu hortegi karo falalka argagixisada, iyagoo isku raacay in la dardargeliyo ciidamada kala duwan iyo hay-adaha ammaanka, isla markaana waxa ay bulshada kala duwan ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan maanta waxa ku saabsan yahay shirka khamiislaha ahaa caadiga ah golaha wasiirada oo maanta shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor. ayaa waxaa looga hadlay laba qodob ayay ahaayeen ajaduhu. Qodob wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu ka warbixinayay shirarkii kala duwanaa ee Soomaaliya arrimaheeda looga arrin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo dhammaan si aad u xoogalay wax badan laga dooday amniga Galmudug iyo sida wixii soo koray laiskaga warsan lahaa waxaana looga qaban lahaa. marka wasaaradaha wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale la shaqada leh ayaa la dhageystay, waxaana dhammaanba la istusay oo laisla qaato madaxweynaha shir guddoomiyey in amniga Galmudug loo istaago oo aan loo kala harin oo gacan midig lagu qabto in sidii Galmudug meelaha wax ka jirjiraan loo xalin lahaa haddii ay noqon lahayd qabaa'ilada. Sidoo kale gabagabada shirka waxay loo tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidamadii ay argagixisadu jidka u galeen oo qarxiyeen, iyo familiyadoodii iyo dadka reer Galmudug waa looga tacsiyeeyey in Ilaahay u naxariisto caruurahoodii iyo dadkii ehelkaana u boodhayo, dowladda Galmudugna ay il gaar ku hayn doonto. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa isaguna maanta oo Khamiisay waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Sida uu ku soo warramayo Khadar Iimaan Dhaqane, wakiilka warbaahinta qaranka ee Jubbaland. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo 7-kii mar lagu qabto xarunta madaxtooyada ayaa waxaa shir guddoominayay
madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Golaha wasiirada ayaa waxay dood dheer ay ka yeesheen xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka oo qaatay saacado badan ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay. Wasiirka caafimaadka ee Jubbaland wuxuuna ka warbixiyay xaaladda COVID-19 guud ahaan dalka, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Golaha ayaa waxa ay meel mariyeen saddex xeer ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland: xeerka maalgashiga, xeerka shatiyada, iyo xeerka shirkadaha. Markii uu soo gabagabeeyay shirka, ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland Cabdi Xuseen: siyaasadda hadda socota iyo xaaladaha meeshay marayaan ayuu madaxweynuhu ka sheekeeyay oo golaha uga sheekeeyay. Su-aalna laga weydiiyey madaxweynaha golaha wasiiradu ay ka weydiiyeen qaar tala soo jeedin badan ay jeediyeen. Madaxweynuhu golaha wuxuu ku booriyey in oo amniga iyo nabadda laga shaqeeyo, la badbaadiyo dalka, aanan waxyaabo yaryar la fiirinin, mar walbana tanaasulku uu wanaagsan yahay, ummadda iyo dalkaba uu wanaagsan yahay. Isna warbixin jeediyey wasiirka caafimaadka Dr. Mursal oo ka hadlay caabuqa coronaviruska soo cusboonaaday iyo dhimashadu inay aad u badan tahay. Ayaamihii uu riyay caabuqan cusub oo number 3-ga, tiradu waxay ahayd 2%. Hadda wuxuu noo sheegay inay 5-7% marayso. Waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nasiix uga dhigay waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, da'yarta oo ku badan oo 70% ay Soomaalidu tahay 30 jir iyo wixii ka yar. Marka taasaa keentay in dad tiro badan sida dowladaha qaarkood ay u dhammaanayaan. Marka wuxuu waana ku bixiyey in reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Jubbaland guud ahaan reer Soomaaliya, dadka Soomaalida Jamhuuriyadda iyo kuwa kaleba, inay ka taxadaraan coronaviruska, maaski lagu soo noqdo, haddii aadan hawl muhiima lahayn inaadan ka bixin guriga oo dhaqdhaqaaqaaga aad yareyso. Haddaad xitaa baxday inaad maxaa la yidhaahdaa xirato maaski afka loogu talagalay. Haddaan ka gudbo wasiirka caafimaadka, waxaa ku xigay dood socotay oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahayd oo lagaga hadlayay maxaa la yidhaahdaa saddex sharci oo uu soo gudbiyey wasiirku. Saddexdaasi oo muddo dheer qaatay doodoodu ayaa maanta lagu ansixiyey golaha. Saddexda qodob xeer ee lagu ansixiyey wuxuu ahaa xeerka maalgashiga, xeerka shirkadaha, xeerka shatiyada. Saddexda ayaa maanta la baasgareeyey, waxaana u gudbayaa golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa isaguna maanta oo Khamiis ahayd waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda maamulkaas, kaasi oo looga hadlay amniga iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, wakiilka warbaahinta qaranka ee Puntland, ayaa warkan garowe inooga soo diray. Shirkan golaha wasiirada ee Puntland ee toddobaadkani waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Dani oo uu heliyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Kalaash, waxaana ka soo qaybgalay xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada iyo hay-adaha dowliga ah ee Puntland. Toddobaadkana waxaa diiradda lagu saaray shirkani golaha wasiirada Puntland xaaladda doorasho ee dalka iyo hannaankii loo heli lahaa hab doorasho oo laysla wada ogol yahay, iyadoona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu xalliyo tabashooyinkii doorasho ee kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, sida uu sharaxaya afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraani. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xalliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado. Waxaa sidoo kale shirkan golaha wasiirada Puntland looga hadlay xaaladaha amni ee gobollada iyo degmooyinka Puntland, iyadoona wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ay warbixino kala duwan siiyeen golaha iyo tayeynta waxbarashada Puntland.
إن حالدة أمنية جودة دعنا بنتلان وزارة أمنية يا جلها اللو ذاكتي إن وزارة يا كور بحيس جودهان أمنية بنتلان وهذا ونعكسن يقرش ياشا الجهر مرينا يا أمنية جودة بنتلان إن وزارة رماها جودهان وحى أي جلها وجور بحيس حالدة دجموي كا يقبل هذا بنتلان يدو صدوا كلنا وزارة وحبرشدنا أي جلها اللو ذاكتي إن هرمرين تا يطيين تا وحبرشدة بنتلان كبر جودينا كلها وزيرة بنتران أيها انسحيي حيرك إلى لنت القوباء تاريخي أي بنتران ويقرأ أسوق بسي وزارة ورفافين تيزقار سينتا هدها داقن كي يدل حسك بنتران إن قوله هو حاود أغلبية لكو انسحيي هندس حيريتك قوبها تاريخي أه بنتلان وأي صودي هاريسي وزارة ورفافين تا كاسي وتضبعت كي هوري حبناها قولها وزيرة اللوقي بي مانتنا دود كدب يفلنقين وقوله انسحيي يوسف محمد محمود 40 قرن كسوماليه مغارد قروه وزارته عدالته اي مامول غوبليت كغلمدو ايا دغمدا عابد واق اي غوبل كغلغدود وها اي كدا فورتي حفيسكا حلنتا خلافاتكا هبك ددبن اي خير بيكتدا سدا و كسو ورميو عبد الكريم احمد بلحان وزيرك وزارة عدالة ايه دولة قبلتك قلمدوغا ايه دقمدا عبودوغا ايه قبلك قلقدود وحاو كده فري حافيسك هابك دادبان ايه حالين تقلافاتك ايه حير لغميتك دقمدا حارونتان اوفريتان كيدا اسكوا دا كاشدين وزارتها عدالة ايه هير فدرالية هير دولة قبلت ايه وحا ايه كشاقين دونتا حالين تقلافاتك يدقر او بلشدا سيهو سي ايه حاليسان كران قلافك دحوضا او كدعا غارهان كو haruntan ayaa waxa ay noqonaysaa tiishan 20aad ee guud ahaan dalkeena laga furo waxaana sidoo kale ay tahay midii labaad ee dowlad goboleedka galmudug laga daafuro waxaana munaasabadan maanta lagu furay ka soo qayb galay wasiirada xildhibaanka ka tirsan dowlad goboleedka galmudug maamulka degmada hoggaanada booliska ee gobolka iyo kan degmada ururada bulshada iyo xubno ka shaqeeya xalinta khilaafaadka kuwaas oo dhawaan loo tababaray ahmed ali aden isuduwaha xarumaha xalinta khilaafaadka ee heer qaran ayaa faa'iido xaruntana ugu fadhida bulshada caabudaaga waxa uu ka hadlay mar uu ka qayb galay furitaanka xaruntan xarun lagu xaliyo khilaafaadka ka dhaxdhaca bulshada oo loo yaqaan xalinta khilaafaadka ka dadban ee degmada caabudaaq ee xaruntan waxay qayb ka tahay 25 xarumood oo ka furan dalka oo loogu talagalay in bulshada loogu dhaweeyo adeega cadaaladeedka waliba kuwooda tabar daran si ay u helaan adeeg cadaaladeed lacag la'aan ah caadil ah maaragtay ay waliba odayaashoodii iyo dhaqankoodii oo leh tababar iyo tayeyn iyo waliba korjoogteyn ay waxa la yaan khilaafaadka ka dhaxdhaca bulshada xidhiidh kuwooda madaniga ah odayaashu khilaafaadka ay xalli doonaan badankoodu wuxuu badnaa doonaa khilaafaadka la xiriira heer madani arrinta xalinta khilaafaadka muddada aan ka shaqeynaynay waxaan aragnaa faa'iidooyin badan ay u leedahay arrimaha bulshada iyo nabadisida iyo wada noolaanshaha sababtaas ayaana keentay wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada dalku yaalaahi inay maal gashadaan oo xoojiyaan oo waqti iyo juhdi ku bixiyaan sidii xarumo badan ka looga yegleyn lahaa oo bulshada loo bari lahaa khilaafaadkooda la xiriira heer madani in ay iyagu hoos u dhammaystaan iyaga oo aan maaragtay waqti dheerna ka bixin dagaalo iyo khilaafaadna usii gudbin gudoomiyaha degmada cabudwaaq mudane mahad cumar cilmi iyo xildhibaan mahad kilic oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen shaqada wasaaradda ee la xiriirta daadajinta nidaamka u cadaalad samaynta bulshada ma loo baahnaa mobile tignaa hoogabihiisa $10 joogaynta maxkamadda loo tegle qolo meeshaa dhexa ku xalisa aad bay degmada ugu baahnayd laakiin waxaan leenahay dadka arrintan loo xil saaray shaqada siday tahay inay u gutaan dadka arrintan loo xil saaray garsoorka maxkamadda iyo degmada iyo saldhiggu intaba in loo hadduna hayaan ha ogaadeen sababta waa in wax kala fududaadaan ma rabnaayo haddii culayskii isbedeli waayo waxay ka dhigan tahay inaan dadkii arrintan loo xil saaray waxba qaban barnaamijkan waa barnaamijkii xeer beegtida ahaa oo duurka iyo geedaha loo fariisan jiray oo xafiis loo furay oo dadkii loo fududeeyey waxaan rajeynaynaa dadka raacawda waa meelaha ugu badan ay sahays ku dhaco waxaan ka rajeynayaa tiimka loo qabtay barnaamijkan in tiim ka soo dhalaala oo garsoorayaasha awalba garsoorayaal madax bannaan ay ahaayeen dadka inta badan markaan fiirshay oo dadka u garsoori jiray maxkamadda intaan la gaarin wax badan kala fududeyn jiray
intii dadaalkeena inaan sii laban laabtaanna waa rajaynayaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug mudane Cabdi Maxamuud Fiido ayaa markii uu ka jaray xariga xaruntan cusub waxa uu ka hadlay faa'iidada ay u leedahay bulshada. Shaqada xafiiska xafiiskanu ma aha maxkamad, maaha maxkamadda iyo boliiska ay ula shaqeeyaan saacid oo kaka horta maxkamadda u kaabaha iyo boliiska waana wada shaqeyna ka dhexday dhammaantood. Wuxuu kaloo xafiisku qabanayaa inuu ka fududeeyo culayska saaran maxkamadda iyo boliiska inuu ka fududeeyo oo waxyaalaha aan munaasabayn labada goobood ka jira labada xafiis inuu isagu qabto. daafurka xarunta kadib ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan wasiiraya xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu tababar u soo xiray soconaya muddo lix maalin ah xubno loo xushay xalka khilaafaadka bulshada dhexdooda. cabdikariin axmed bulxan, raadiyo t v qaranka, cabudwaaq. maamulka dowladda hoose ee degmada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay burburiyeen goobo la sheegay in lagu kaydin jiray maandooriyaal kala duwan. waqtigii ay burburinta goobahaasi socotay ayaa waxaa halkaasi booqday howlwadeenna ka tirsan warbaahinta qaranka ee Galkacyo cabdirasaaq maxamed axmed oo ah wakiilka warbaahinta qaranka ee Galkacyo ayaana warbixintan inooga soo diray. iyadoo maalintii lixaad maamulka degmada Galkacyo ee Galmudug uu wado howlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala waddooyinka suuqa weyn ee bartamaha magaalada Galkacyo ayaa waxaa maanta ka mid ahaa goobihii sharci darrada ahaa ee la burburiyey dukaamo ay ku kaydsanaayeen khamri iyo walxaha kale oo maanka dooriya. waxaana ciidanka booliiska degmada oo gacan siinayay howlgallada ay xabsiga u taxaabeen shakhsiyaadkii ka ganacsanaya maandooriyaashan maanta laga helay goobaha la burburiyey. mustaf maxamed shaari oo ka mid ahaa howlwadeenadii dowladda hoose ee maanta u xil saarnaa howlgallada burburinta dhismayaasha sharci darrada ayaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalkii maanta lagu burburiyey goobaha ganacsi khamriga iyo mukhaadaraadka, isagoo dhanka kale la sheegay in howlgallada burburinta dhismayaasha sharci darrada ay qayb ka ahaayeen ballanqaadidii maamulka degmada Galkacyo xilligii ololaha doorashada. bismi illahi raxmaan raxiim. awalan waxaa halkan uga mahad celinayaa ilaahay iyo shaqadan noo suurageliyey inaan si waajibkeena iyo dastuuriga u gudano. mahad celinta labaadna shacabka mar walbana ogolaaday guryahooda iyo jiingadahooda in la burburiyo waddadan quruxda badanna ay ka soo baxday, aad baa uga mahad celinayaa. howlgalka aan ku jirnay oo maalinta lixaad galay waxaan u tagnay goobo lagu kaydiyo khamriga ayagoo lagu soo qabtay dadkii iska lahaa meeshaas iyo maaragtay iyo dadkii khamriga ku gada jirayba. intaba goobtaa lagu qabtay runtii waxaan rabaa marka goob walba oo maalintaas loo asteeyey burburinta waddooyinka oo la diido waxaa u arki doonaa meel lagu kaydiyo khamriga. bataatanba markaan ka bacdi wax badan baa ka wareegsanayna qofka asoo dhahaya gurigiiya anaa burburisanaya. markaan waajib waxaa nagu ah inaan meel walba oo la yidhaahdo yaa la gelinba inaan burburino, waayo waxaan ku aragnay qaybo ka mid ah waddooyinka aan furaynay khamri. tallaabadan hadda arkaysiin maamulka cusub ballanqaadyada uu sameeyey ayay ka mid tahay. waxaan diyaar u nahay maamulkeena inaan la shaqeyno oo garab istaagno annagoo ka mid ah maamulka magaalada Galkacyo ka tirsan. howlgallada burburinta dhismayaasha sharci darrada oo galay maalintii lixaad ayaa u muuqda kuwa ay bulshadu si weyn u soo dhoweynayaan maadaama aysan jirin wax caqabada oo ay maamulka kala kulmeen intii ay socdeen. waxaana inta badan bulshadu ay si weyn u soo dhoweynayaan howlgalladan iyagoona ku ammaanaya ka dhabaynta ballanqaadyadii maamulka cusub ee degmada Galkacyo. cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Galkacyo. wararka aanu ka helayno magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamka Ceel Cali ee magaalada beledweyne ay xilligan soo food saartay xaalad la xiriirta dhinaca nolosha, sida uu ku soo warramayo wakiilka warbaahinta qaranka beledweyne Nuur Maxamed Cali.
qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Baladweyn, gaar ahaan kaamka Ceel Cali, ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo. Qoysaskan barakacayaasha ah oo sheegay inaysan haysanin cunno iyo biyo, isla markaana ay u dheer tahay inaysan caruurtooda haysanin waxbarasho, ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo barakaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Bay iyo Bakool iyo qaar ka mid ah deegaana hoos yimaada magaalada Baladweyne. Waxa ayna hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle ay ka codsadeen in gargaar degdeg ah loo fidiyo. Waxaan ka hadlaa kaanka Ceel Cali, waxaan ka hadlaa biyo iyo baad kuma haysanno, waa ku rafaadsannahay, aqlihii waa naga dudumeen, wax wax la siiyo kuma haysanno, ayaa baad iyo biyoba male, danays kuma haysanno, wax naga soo kar wareega male, cunto male, biyo male, baad male. Intaan ka reedaa kaamanka waxaa hay-adaha ka codsanaynaa inaynu soo gaaraan oo wax na siiyaan oy soo booqdaan oo intay waa ayna dhahaan waa nagu socod yareeyeen waxayna siiyaan male wax kuma haysanna. Dadkan xooggiisa isku nool yahay, nin cajiin gasta, ninkii qoryo gurto, ninkii laba tacbo beer iska tacbado, ninkii suuqiisa ka shaqaysta oo ka dhacsado, beerihiina ayaxaa galay wax kama haysanna. Badarkii waa naga eber, cooskii ku fakaleen waa naga eber, waxaadiin ku fakalaheen balkiin ku fakalaheen waa eber, ayaxaa intii oo dhanba liqay. Xaawo Cali Ibraahim anigoo ah, waxaan ka hadlayaa walaalayaal, kaamka Ceel Cali aan joognaa, hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa biyo iyo raashin iyo lacag midba ma haysanno. Laba sano ka horaa nooga dambeysay, intaasaan ka codsanaynaa. Ma shaqaysan karin, waxaa jira dad curyaamiin ah, waxaa jira dad waalwaalan, dadkaas ayadoon shaqaysan karin. Kan xayiga ahoo noolaaba oo ordi karaaba wuxuu ku nool yahay inuu xaabo soo gurto iyo inuu aqbadaas oo wax ka qabsado iyo inuu cood soo gurto. Kan oo xayiga ahaba intaas ku nool, kii aan marka ama jiran ama waayeel ah ama cuuriyaan ah ama canug ah waxuu qabsan karaba malaha. Hay-adaha samafalka ama cid kastoo wax bixin karta deeqbixiyaalka ah, kaamkaas Ceel Cali, cid walba oo wax uu keeni karto inay noo keenaan ayaan ka codsanaynaa. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baladweyne. Halka warkaasi aad kala soconaysaan kana daawanaysaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa warku si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haatanna wararkii dibadda. 19 xubnood oo ka tirsanaa Boko Haram ayaa wararka ka imanaya waddanka Nigeria ay sheegayaan in la dilay. Howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada militariga Nigeria ayaa lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Boko Haram. Bayaan ka soo baxay ciidamada dalka Nigeria ayaa lagu xaqiijiyay dhimashada 19 xubnood iyo dhaawaca qaar kale. Howlgalkan oo ka dhacay waqooyi bari dalka Nigeria ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen 5 gaari iyo rasaas fara badan. Kooxda Boko Haram ayaa ka fulisa howlo argagixisnimo wadamada Nigeria, Cameroon, Chad iyo Niger. Wararka dhinaca dibadda ama caalamka ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa xiriirkiisii ugu horeeyey tan iyo markii uu xafiiska fariistay waxa uu la sameeyey dhiggiisa Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xiriirkiisii ugu horeeyey la sameeyey dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping tan iyo markii la doortay. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada cudurka coronavirus, isbedelada cimilada, arrimaha bini'aadanimada iyo xadaynta hubka. Joe Biden ayaa dhiggiisa Shiinaha u sheegay siduu uga walaacsan yahay xaaladaha Hong Kong iyo cadaadiska lagu hayo dadka laga tira badan yahay ee muslimiinta. Biden ayaa 7 February waxa uu sheegay inuu tartan xoogan kala dhexeeyo Shiinaha, isagoo intaas raaciyay in labada dal aysan gaarsiin doonin tartankooda iska hor imaad colaadaysan. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ugu baaqay maamulka cusub ee Mareykanka inay saxaan khaladaadkii ay galeen maamuladii ka horeeyey, sidoo kalena ka shaqeeyaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa 1
ee magaalada muqdisho waa naga intaa cidii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka warkan warka xiga intaanu isugu iman doono inta ka horeysa nabadgelyo